deegaanada ay shabaabkii lagu xoraya ayaa lagu arkay kow iyo toban ruux oo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay gacanta kudhigeen kadib markii la sheegay inay caleenta cunayeen kuwaasi oo la sheegay inay gaajolee-anayeen sarkaal saro oo ka tirsan ciidamada haramacad ayaa xog soo dusiyey wuxuuna sheegay in hay-ada shisheeye iyo weliba dowlada ay ku lug lahaayeen dilkii allah u naxariistee dhowaan loo geystay farxan qaroole qodobadaas iyo kuwa kaleo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi mm. doonaa waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa saaxiib kaigooni farogoda waa mahadsan tahay n haddaan ku hor marno deegaanka lasacaanood beryhii lasoo haaf waxaa ka jira shaqaaqo aada u daran waxaana marba mar kasii dambeysa sii dhimanayo shacab soomaaliyeed oo aan waxba galabsan inkastoo shacabku ay bannaanbax sameynayeen kana soo horjeedeen in nin mas-uul ah oo lagu dilay lasacaanood haddana waxaa soo kululaaday dagaaladii n ma mar ka dambeysana ciidamo gurmud ayaa soo gaaray somaliland ka socdo

ka jirtan wey jirtaa marka waxaa la leeyahay marba mar ka dambeyso xaaladu waa sii adkaaneysaa

aad mugdi a y sii galeysaa shacabka somale oo lagu si dhamesmusabii xaalada taarih xun ayuu ka tagaa sidan ujeedno fargdo aada iyo aad baad umahadsan tahay goonio haddii aan qodobkan kusii soconno adultaagno qodobkan laasacaanood waxaa la sheegayaa in raag fara badan oo saraakiila oo ka tirsanaa maamulka dowlada ama shacabahaade ama ciidamadaha ka tirsana ina is casileen oo arrimahan amaba shaaaqooyinkan ay diidan yihiin arintaa maaad warkaha w orta mar haddii shacabkaada la laynayo adiguna dowlad a mataleysid motalaadaada dowladnimo ama dadka meesha u joogto haddii la laynayo wax ay taraysa malaha aduunka waxaa ka dhacdo fadeexad yara l ma lasku casilaa hadda ingiriiska inta aan joogno xasuusano ilaa toban ra waa isbedeshay laba bilood resaar ayaa xi k tgasagaashan maalmood raarai katga marka waxaa dhici karto in wax yar ama alad yar ama war oo dhaho inta la diiday oo markaas baarlamanka ay soo celiyaan inuu sas darteisku caylu dhaha aniga waxaan waa qabo waaye maadaama ku cidooba aan ka baqay inaan ka taga waayo marka haddii bulshodhan a mateleysay ee la leynayo wax ay tiraysa mare xilka aad u heyso hunguriga adiga tubada yartaa aada fiirinaysana waxa ma tareyso marka way ku qasban yaheen saraakiisha iyo ragga ciidamada ah haddana waxaa la shegya in hub aruursi aada u weyn uo ka jiro in deegaanada nlascanood u dhodhow waxaana la sheegayaa xaaladdu inay ka sii dartay gabdho soomaaliyeed iyo hooyadii soomaaliyeed iyo odayaal iyo culammadii soomaaliyed la dhammaynayaa taasoo muuse biix cimna uu u ka garaabi la yahay uuna joojin la yahay dagaalka mara mar kasii dambeysana ciidama hor le oo ku soo gorayo wuxuuna amar ku bixiyey qof alle qofkii idinka hor yimaada inaa xabad ku dhifataan marka xaaladu meel xun ayay gaaraysaa ciidamadu waaley naftiina baqaysaan maadaa soo weeraraan shacabku dhagxaanna ay tuurayaan waa ina xabad hos uguhigtaan markadhibaatada meesa ka jirto wax salan ma aha dagaal tooso kafolfoomeea jir aad i aad baad umahadsan tahay gooniyo ma laga yaabaa marka in hubruriska ka socdo deegaanada soomaliland kaagdhadhow aanidhaadalasaanood kaagdhadhow in uu dagaalkaasi dagaal toosisu badlo hasababto ah waxaa la leeyahayb ciidamo ayaa waxay kasoo baxeen dhanka puntland kuwaasoo gurmud u fidinayo ciidamo fara badan oo u dhashay deegaanadaasi ay waale waxay ka soo baxeen dhanka puntland waxay noo soo socdaan laasacaanood halkaas ayu laga yaba ina dagaalka u sii ku laado

reesanaag iyo dadka reer somalia inuu dhibaato ka dhex awuuro si dagaalku usii weynaado markaasna loo ilaabo doorashada iyo waxyabaa asaga oo rabo marka faragoodo xaalada waxsaalan ma aha waxaana dhihi lahaa dowlada soomaaliya iyo dadka kale ee degaanadaas kusugan puntland iyo meelaha kale ina soo fargeliyaan arintaasa go-aan laga gaaro muuse biix cabdina go-aan laga gaaro xaalada kusixumena aada iyo aada baad umahadsan tahay gooniyo dhanka kale hadaan aadno dhanka iyo koonfurta soomaalia waxaala sheegaa in koox a-shabaab oo sida la tilmaamayo caleen cunayey waa sida warku nagu soo gaadhay ay ciidamada dowladda ka tirsan ay hareerayeen kadibna isu soo dhibeen ciidamada dowladda arintaasi maxaad warka haysaa furogadoow maalmihii lasoo dhaafay wararkeen waxaan ku sheegnay in shabaabku xaalad halis ay ku jiraan sababto waxaa laleeyahay nwaxaa ka dhammaada nooligii wax cunto ma haystaan wax dawo ma haystaan xaalada way ku adagtahay marka hadda maanta waxaalaleeay ilaa shan iyo toban shabaab ah اوس أنت مال تجعل أوس كسو قرتين عوس عوس كعلي أنت على أنت على أنت يعوس واسكومت وحياة هلا أنا وعوس قنا مركو أنت جيدها يعوس كلا سو قر أنت بوال عنا ذات كمركا واسيد حوله وعنا ايه. ومركا عوس ايه ايه على ما اسكومت أنا كسر سو نقنا مركا هذه واسكوس هو وين عجار كي أنت يا مركا دت بيرلا وحدا نمن قرينا هنا ايه. ايه. دمشق

marka nolol xun ayaana haysato isla markiiba waxa l yihi ciidamada raashin iyo waay siiyaan iyo waxay nololay siiyaan hubkiina waa ka qaadeen marka dadku maadaama dadka soomaaliyeed ay yihiin waxaa ufiicneed inay iska daayaan dhibaatadii ay ku jiraan shacabka soomaaliyedna aisku dhiibaan ama dowlado isku dhiibaan hubkanaiska dhigan saasa ku ficneyd lakiin hadda ugu dambey gacanta lagu soo dhigay dowlada federaalka somaliya ayana go-aanka gaari doonto inkastoo markiiba rooti iyo mashaari iyo waxyaaba badan la siiyo isla markii nolosha ay soo ceshteen hdda waxaa loo soo qaaday shee meesha loogu magacaawoy jawhar halkaasoo loosoo gudbin doono magaalada muqdisho beri ilaahy siday wararkan ugu soo gaarayaan marka xaaladda shabaabka waxaawaay niil ayy marayaan niil waa ziro meel xun ayay marayaan marba haddii oo cagaar iyo coos la daaqayo wax soo haray ma leh nololka ma jirto dhulkaasi e shabaabka ay joogaan qof oo maanta dhahaay shabaab waa baahan yihiinna ma jirto qof walb wuxuu le sabaab may ahaa ilahay hadilo marka nkaarti dadkan waa ku dhacday waxaawaay shacabka soomaliyad qarxinayen culeyskeedii ayaa haysto marka ilaahay waxaan leenaha wixi dhibaato wadana umadda haka qabto wixii oo maanta intan ka badan dagaal ma sii socon kareen ha is soo dhiibaano xaaladan hala dhmeey andha farogodo aada iyo aad baad umahadsan tahay gooniow dhanka kale ee sargaal sare oo ka tirsan ciidamada haramacad ayaa daawadayaal waxa uu sheegay in dilkii farxaan qarool alla unaxariistay ay ka dambeeyeen hay-ada shisheeye taasi oo ay u diidanaayeen dacadnimada dowladda iyo qaabkii uula tacaamulayey gudahaanba ajaanibta kusugan dalkaasi iyo siduu u jeclaaa ambaba oga goonayd wadaniyada dalkisa hadaba arintaasi maxaad gooni warka fargadow ninkan wuxuu ka tirsana farxan qarool alawn xariiste ciidamada haramcadka loo yaqaano wuxuuna u shaqeyn jiray dowladda federaalk soomaaliya muddo fara badan ayuuna ku dhex jiray hay-adaha amniga markii dambena gobolka banaadir ayaa loo dhiibay sida wuxuu u xaslaaxin jiray iyo siduu wax baaritaanka u sameyn jiray iyo geesinimadi dhiraanta ka muuqatay waa nin aada u muuqda ayuu ahaa wuxuu kale ka mid aha raggii hotel xayaad ka saaray shabaabka oo markii dagaalka ku galeen maadaama ciidamadi ala gro iy ciidamo kale ka saari waan madaafi ku garaaceen niman si nadiifa uga saaray edagaala lagalay isaga hogaaminayfaranqaroonariiste marka ciidanka harmacad oo hormuud u ahaa marka waxaa la dhahay ninkan waa nin horumar sameynayo doladnimada somaalian ku dadaalayo dowladaana daacad h oo waxqabad leh marka dowladaha shisheeye aya go-an waxa ku gaareen inay dilaan faranqaroodadka lami a hada faranqarool waala dila rag kalenawaa la dili doona waa sida qorshaa ay diyaariyeen haddawaxaa maqashay in imaaraadku ay ka qoranayaan ciidamo maadaamashe san kuno cdana imaarad inty qoraan masr lagu soo tababari doono masr iyo imaaraadka waxa u adeegsan doonaan in saraakiisha ama dowladda wasiirada iy xildhibanada ku dhex jiro in loo dil loo adeegsado hadhow la dilo qofkii kasoo horyimaada fikirkooda imaaadku waxay rabaan hadda waxay qaateen dekdiiboosaaso waxay kal qaateen dekdii barbra hadan waaaoosoraded kimaayo amed heshiiskula jiraan marka imaaraadku waxay rabaan

sababta waa saraakiisha lagu tashanayo khatartah waxaa kaloo kamida cabdimaali nink layra d bmarsu hogaami ciidamadeeda ragal ragg ladili doo waadhainyaro soo kores faran qarol liiska ku jiray ooaadiragkaldiyang macalin burhaanwaaa ada faranqarol u dooday oo da aranroisube yyiiin eedhashay asaga naftkiisa ragga la dilrabo kujira maadaama xogta u baarayo wuxule ataa baarlamaanka ha la horgeeyo